بسم الله الرحمن الرحيم رمضان كريم ومدى سوماليد ملو بيجوغان قارحان شعبك مقالة المقدشو قبل البنادر وحنور دولة بشي بركة سنال سومكا وبل قير لا وبشي وفضل بطنال بلها إسلامكا وبشي ومدى سوماليد ملو بيجوغتو قدنيسي واجباتكو دا diiniga ah bil raxmo bil isdulqaad bil iscafin bil waxqabsi bil cibaado ummadda soomaaliyeed gaar ahaan shacabka gobolka banaadir bishaan fadligeeda waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan in ay u cibaadaystaan sidii ilaahayna faray oo raxmadii bishana uu qof walba u naxariisto qofka kale dariska la ah walaalka la ah ehelka la ah ee soomaalinimada ay wadaagaan iyo islaamnimada marxalado badan ayay soo martay magaalada muqdisho annagana waxaa naga go-maamul gobolka banaadir muqdisho inay sidii barismaad ku soo noqoto si ay ugu soo noqotana shacabka ayaan rabnaa in runtii nala garab galaan nagu taageeraan sidaas daraaddeed waxaan ku baaqnay annaga taakulo barnaamij la yidhaahdo oo dadka walaalaha ah ee soomaaliyeed inay isgargaaraan gaar ahaan dadka barakacyaasha ah ee magaalada degan waa dad soomaaliyeed waa dad walaalo ah in wax alaal wixii loo qaban karo loo qabto kamaamul ahaan beryahan waxaan wadnay abaabul iyo dadaal aan dadkaas ku gaarsiinayno wixii raashina wixii tabarteena laakiin baaxaddu aad bay u ballaaran tahay waa mid noogu wada baahan ganacsatada qurbajoogta soomaalida inta wax haysata intaa wax haysaninba in si niyad leh laysu taageero walaaltinimo leh sanadkan sanadkiisana ku gaarno bashbash iyo barbaaqo waxaan rabnaa in amniga aad ka wada shaqaysaan waxaan rabnaa in laysgargaaro in laiscafiyo bishaan wixii ka dambeeyana in ilaahay ummadda quluubteeda isu keena meel walba joogto gaar ahaan shacabka gobolka banaadir